السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أد بان أغحما هاي إن أنا أقول لايف كوات قراني سان إنترنت كان I don't know وحا وايدان وسميا وديلين آيا كله إنكستو مانتا روب يور نود آيا إن هذا الكيغ إن شاء الله واسي ودان آيا وحا إذن الله يا أمت الصوماليات ملو البقى جوكتان قعما على إسقبتو وناق دولة سمي سانا ووحان رنتي أن أد أغما هاد إلينا إنو ملول مدة سومالية جوكتا وحان دلالي هاي دولة دو ودولة رنتي ونكسن ويلكم باي دلالي والال ويلكم سود وادا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. انترنت كوات قرانيسان I don't know وحبا اسكاد عاية sometimes مبادنا لكن ما قرانا يا هبي ندان وحا انترنت كيغا كرد حي سود وادا دلالي هاي لعددا واسكال لعددا وايدا وحان ربا إنا أرميه أن قلت لقلي عاوة أن أصوب قلي إنا دمسترتو إن شاء الله قير إيو فرماجو وحي نتسيان وذا شقين رنتي قلبيا أه وآد أو ناكسيني نتسيان وحان إذا لا يهي وناقينا مانتا سومالي ماشي تالو إذي كاكا قادايا لالي نيرادا واقراكتين مقدشو جوكتا إلا إيو ملول جوغان نين كستو دالنيارا اه وحان لايا دوركي ني مانتا ما اه دوركي او داياشا وحان اركايا او دايال بدن او داهايا ويلال ير يربا ودن كي مدحكا نقضي مركا وحيالها ير ير ايميلها لتاقيهين دالنيارا دان لاحد لايا او دايا دا مانتا وحي شيغا يان مالي او داياشا وحان لو باهاي هاي اني فرديستان لبدلو ويلاشا دالنيارا دا اه دوركو دا اه نصيب كود الرئيس الوزارة إيه مدحوينه إسكو هلاي كواسان أقدم بينا إنا ودن كارنتي قيرات كيسة وناقيسة هقامين تيسة سياسة دودة آد كي مطانها إيه كويهين آد بان أقوم هاد علينا يا رنتي سيدا عاركيسان دولة دا الرئيس الوزارة حسن قيرة وصور بسي وزيرة دي حتى أسل الشقين باتالة أد بإسكو لشقيان وزيرة دي ووزيرة معنى له أو طايا له أو رنتي وناك بدن إيو هبع سنان عن لهين نوال بابا شقدي سكسوا بحايا وزيرة دا أيغان أد بان وأمانا يا رنتي وحواي وحاد قادتين دور حوق له بحاد قادتين صومالي سما تبحين تيدي إيو أمانا دا سيدادو إلى لسين أد بان إذين أمانايا لكن كوة إندها إذي كوهايا جعلين سومالي إني مانتا عشرادة أي بدلتو سومالي إني مانتا نقطو ودن إسكوفلن أو قيرات كيسة إي أمد الله جان قادة كوة ديدن أيا رنتي إذي كو مشقولة يو إسئلالي دولة دينو رئيس الوزاري هنا لشقية wada garta wixii qalad ah meesha lagu bixiyo wixii wanaag ah la isla qaato waxaan maqlaayay kuwa mucaarad ah oo meelaha la taagan dawladdi baasaan ah laakiin runtii anaga ma loo muuqato wasiirro runtii xilkooda ka adag baan arkeynaa wasiirro wanaagsan baan arkeynaa dadka dawladdu ku jiraba waxaan leenahay mudane qeyre si xushmad leh ayuu u soo xulay ma aragno mid aan dhaliilno mid kastaba doorkiisa uu qaatay sida uu ogtihiin gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka waxay ku sugan yihiin maalmahan magaalada Puntland sida aan jeclahay Puntland dastuurkeeda iyo dastuurkii federaalka ayaa la iswaafajinayaa sida xog badan ee iga soo gaadhay marka waxaan leenahay meeshaas bay dawladdi federaalka sidaas ay u shaqeynayaan isla shaqeyn baa socoto wax walba wanaag ah wax walba dhaco in laga wada hadlo in la isla turxaan bixiyo wixii sharciyada iswaafajinayana in la isla qaato wixii aan iswaafajinaynin runtii in meesha madmadowga laga saaro runtii dawladda Puntland baarlamaanka ay ku sugan yihiin jawaari iyo gudoomiyaha aqalka sare waxaan leeyahay
well done shaqo xoog leh ba haysan wax badan oo wanaagsan ayaa dalkii u soo hoggaamiseen adiga iyo labada gudoomina isla shaqeyntooda runtii aad bay ii soo jiidatay waxaan u malaynayaa waddankii maanta waxaa ka dhammaaday ismucaaradkii inkastoo mucaaradka xisbiga daljir uu talyaaniga iyo wareegaya london iyo meelaha qaarkood kaa laakiin waxba ma aha inkastoo aan xisbigii uu kala dhantaalmay uu burburay runtii xaqdarada ayaana burburisaan leeyahay ummadda soomaaliyeed xisbi ku dhisan khayaano qaran xisbi ku dhisan inuu waddanka soomaaliyeed horumar gaara oo runtii aada silsilad u dheer ah oo lagu tixan yahay ah insha allah marar badan baan rabaa hadda waxaan haystaa wax yar intaasoo yar baan rabaa insha allah xisbiga tirjir aan runtii ummadda soomaaliyeed iyo dowladda aan uga digo dowladdeena runtii sharafta leh xisbiga wuxuu la wareegayaa burburin asagoo runtii ka samri waayey baadii erboryada iyo runtii diidmadii la diiday in laaluushkii iyo corruptionkii la joojiyey runtii inkastoo uu ka samri waayey haddana wuxuu maleegayaa waxyaalo badan uu dalka horumarkiisa waa kansarka dalkan dhihi karaa xisbiga daljir waa xisbi hadda ku fikiraaya maadaama ay soomaaliya oo dhanna wada aragtay maadaama ummaddii oo dhan ay wada habaareysa xisbiga iyo ummadda ku jirtoo dhan marna dhahaa aniga waxaan galayaa madaxtooyada waxbaan burburinayaa laakiin maalmahan waxay maleegayaan shaatigii bay badashteen marka waxaan leenahay dowladdeennow iska jir dowladdeennow xisbiga waa xisbi burburinta ummadda soomaaliyeed waa cudurka ummadda soomaaliyeed waa dilaaga ummadda soomaaliyeed marka asagoo hadda qabanqaabinaya in ay raadiyaan inay magacooda bedelaan marka magac haddii la bedelana waxba ma keenayo magac la bedelana waxba ma keenayo haddii magacooda uu jirana waxba ma keenayo marka waxaan leeyahay ummadda soomaaliyeed meel walba aad joogtaan gacmaha isqabsada xisbi idiin soo aruuriyo oo runtii dhibaato idiin soo maleego ha raacina ummadda soomaaliyeed taageeradeedaan u taagannahay guda iyo dibad ummadda soomaaliyeed inta maanta wanaagga iyo dowladda jecel ayaa badan waa afar xabo afarta xabana waxay qaadaysa ma leh marka dowladdeenna waxaan uga digayaa aan u sheegayaa inay gacmaha isqabsadaan mudane maxamed cabdulaahi farmaajo iyo khayre runtii foojignaan sameeya is ilaaliya waxaa la yidhi qofka diirka kaaga eg jirkana kaala eg muuqana kuugu eg cadowkaasaxun dadku waxay dhahaan isticmaalkii war isticmaalkii nin cadaan buu ahaa halkaa jooga oo micnaha uu wato iyo waxa uu rabo iyo inuu ku dilaayo aad garanaysid laakiin adduunka waxaa ugu xun ya sun kaa ag dhalata adduunka ugu xun ya dilaayo badan baa jira oo baarlamaanka ku jira ya ayagoo waxyaalo badan adeegsanaya ya master xidig oo kale maanta ya gacansaarkay xisbigan ay wada yeesheen way ku kala go-een laakiin asagana muxuu raadinayaa dilaa kale waaya asagana muxuu dilayaa ummad soomaaliyeed dowladnimo soomaaliyeed meel ummadda soomaaliyeed ee calan ka qaadata nin neceb waayo waa nin la shaqeeya mucaaradka iyo carabaha iyo wixii ilaahay annaga raalli aan ka ahayn buu ay daba socdaan marka dowladdana way noogu jiraan baarlamaankiina waa sharcidiyiin dejiyaashii waaye waa mucaaradkii waa kuwa waddanka ka socon la marka heer muqdisho waxaan leeyahay dowladdiina ilaalsada dowladdiina fiirsada ya
دولتينا إلى السنة دولتينا كقدم بيا دولتينا ودولت وناكسن ما أنت مال وناكسن نجوه جامين يسو ما ها مد الصومالية ذو قرب جوجا إن قربها كل ما يسنو وحبها لنا دلك إن تقنو لكن إن دنيستا يا إن دنيستا أو بورسدي سل عكتا كلية دنينا كاس دمتين ما وضو دنتين ما وضو مركا أنكسو بدو جيسنو aan wada ilaalino waa ducfiyiin u adeegaya ee wadamo shisheeye ninka maanta dalkiisa iyo ummada 72 sano dalka dhibaatada haysatay ya faqi waa ninkii u maleegay in wadanka uu dagaal kale gelin doono uu wadanka uu gelin doono madaxtooyada aniga burburiyay buu yiri faham badana faqi فهم بدنا بل نكاسا وحنو نكاسا يا مسؤول وشرع الدجين ما أنت برلمان كا وكذا قاقي لا يا واسك إيه النوعية ذا لمت كا يا حدك يجروب بدن وواصل سلة دار لكن ومد الصومالية سنتو دي وين أركت ما دام إيه ما أنت حزب يقدر جر حدك كوكلا بحين أسوي رادينا حزبيال كله حزب كستو أو سو قاتان سو سن معها مركز سنتي أمد سو مالد وقرنة سن أمد باهنين إلهي سنتا هنگا قبتو حزبيال نمن بارلمان كجرة أو دن توضي إي هولو هودو فلناي يا أدل قادن كرا مركز خيري إي فرماجة وحان لا يا الله معاكم إلهي هيدل جرو دولدو taageero badan baad haysataan ummada Soomaalida way idin jeceshahay waxaad haysataan wiilashii dhalinyarada ahaa ee u soo baxay 14kii waxa haysataan wiilal dhalinyaro ah oo runtii garbaha idin ka qabanaya oo wax walba idin hagaajinayo sida xafidallaha qeyr siduu yiri dawladda ma qaban karto yiri waxa qabateen waa run wiilasha dhalinyarada ee isxil qaamay ee ilaa ay hadda lacag raadinaya oo aad arkaysaan ayagoo baahan ayagoo qoraxda ku shaqeynaya ee dadka baahan dadka dhibaatada ku dhacday dadka really dhibka weyn gaaray ayagoo liisaskooda raadinaya marka aad baan uga mahadcelinayaa wiilashaan waxaan leenahay mid kasta ku talagalo inuu maxamed cabdullaahi farmaajo camal inuu wadanka maxamed cabdullaahi farmaajo camal waa inaan noqotaa iyo master qeyre waa inaan noqotaa ya wiil kastoo dhalinyaro ah ku dayaan leenahay ku dayo labada mas-uul kaga fiirso ilaali fiiri waxa ay sameynayaan wanaagga idin wadaan ninka maanta wax tarka idin leh waa dowladan ya dowlad ray dowlad masaakiinta u gargaareyso dowlad wiilashii dhalinyarada u gargaareyso kumbay mar hore sharciyeeyeen hadda intiinana waxay idin kaga fadhiyaan inay idin wanaajiyaan marka waa inaad garbaha ka gashaan dhalinyarada dowladihii hore runtii waxaa dib noo dhigay mucaaradkan ku ilaalin jirnay laakiin dowladihii hore haddaan mucaaradka ka jajafi lahayn hagaajin lahayn ayagana wanaag badan way keeni lahaayeen marka waa in sanad kasta dagaal sanad kastaba dowladii dowlad lagu dhaganaado meeshaan ma leh dowladdan way socoto way duushay garbahan ka taagannahay soomaaliya oo dhan isku xilqaantay dhalinyaradiina muqdisho degan iyo dhalinyarada kismaayo degan ee puntland degan ee galmudug degan ee baydhabo degan ee shabeellada degan waxaan idin leeyahay dhalinyaro waa dhalinyaro dhalinyaro gacmaha isqabsada kaca istaaga heshiiya qarankiina ilaalsada ya gobolatoorayaashan hadday iswaalaana fadhiista dhaha fadhiista xilligiina waa dhammaada dheh marka dhalinyarada waxaan rabaa waa sanadkiinii sidaad iskugu gurmateen ood abaarii oo dhibaatadii 14kii dhacday sidaad lacagta usoo dirteen runtii wiilashii gobolka banaadir dadka ku nool haddaan nahay galmudug puntland awaal badan baa idiin haynaa gobollada soomaaliya oo dhan awaal badan baadna gashateen awaalkiina allah idin guday laakiin haddaan gudi weyna xataa waa idin sheegsheegaynaa marka dowladda hala garab galo
dowladda carabkeeda ha la ilaaliyo, dowladda garbaha ha laga ilaaliyo, dowladda cadow baa kusoo duulay oo dharka noogu oo xisbiyaal runtii aada u xunxun leh. Ma fahantay? Kansarka meel walbay la tageen. Yaa annaga hadda xisbigaas Londonay nala joogaan, Sweden-ay aadeen, Talyaaniyay imaadeen. Maxay raadinayaan? Waxay raadinayaan wixii dowladda Soomaaliyeed wixii ay usoo maleegi lahaayeen. Yaa ummad dowladda ku maqan, yaa ummad dowladda ku maqan ayaa jirta. Marka waxaan la hadlayaa dhalinyarada, dhalinyaro kaca, foojignaada, ilaalsada ninka aad u garataan, xataa hadduu xildhibaan yahay, yaa xildhibaan hadduu yahay xataa ugu gal hoteelada iyo meeshuu joogo. Dowladdan yay naga burburin. Wiilashan dhalinyarada ah, gudoomiyaasha maanta, gudoomiyaha aqalka sare iyo gudoomiyaha baarlamaanka waa kaa maanta howl qaran ay wadaan, siday wararka igu soo gaarayaan. Allah guuleeyo, war waddanka ha loo istaago, war waddanka ha loo kaco, Soomaaliya ha gacmaha isqabsato. Mucaaradyada meelaha ka hadlaya waxay tarayaan male, ya xafidallaah farmaajo waa kaa shabeelkii baa kacay, aarkii Afrika kacay. Ya farmaajaha arkaysaan waa aar, ma fahanti? Afrikada markuu maray waa aragteen sida kaarbeedka guduudan iyo Afrika dhan se iskugu dhalaasha waa aragte. Ya waa nin geesi ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed meel weyn la wada. Ya aarkii hadduu kacayuu yiri dadkaygii dhiigga kuwi gumaaday waa inaan gumaadaa, war Soomaaliya aan kacno. Ya ani waxaaba haysaba inaan Soomaaliya aado. Ya sida anigoo yar aan dhihi jirno goobta dagaalka ahna la geeyo. Wallaahi nimankaas afka dhuudhuuban leh ee afka soo xirta, wallaahi in la dagaalamo waay. Dagaalkaas ummadda Soomaaliyeed, hooyooyinka Muqdisho la hadlayaa, qof kasta codkayga dhageysanaya, insha allah waa idin soo gaarayaa. Waa in ciidamada caanaha iyo biyaha iyo subaga aa ka daba wadaa, waa inaa gurbaanka aa ka daba wadaa, waa inaa lahdaa weliba halal iyo habaas heesihii lagu qaadi jiray. Ya weliba shabaab lugtan kasoo jiidaynaa idinkoo ku heesaya ama maqallo. Ya ya madaxda shabaab iyo afeeyeenadooda, ya afka dhulka loo diray idinkoo ku heesayaan. Ya saacadaha gaaban insha allah kuwaas allah naga qabto, iyo wixii ummadda Soomaaliyeed dowladdaas aamiinta dhaha, wixii dowladda kasoo horjeeda ee mucaarad ah ee dhibaato ku wado, allah naga wada qabto, allah naga wada qabto, allah naga wada qabto. Marka insha allah programkaygii caawa intaasaan kusoo gabagabaynayaa, inkastoo qadka iga baxay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheer gareeyo caawa, runtii aad baan idinkaga mahadcelinayaa. Caawa uguma talagelin inaan codadka furo oo aan hadallada soo gudbiyo, because caawa waa habeen farxadeed ra-iisul wasaare Khayre oo runtii Turkiya programyadii iyo shaqadii uu soo aaday iyo sida loo soo dhaweeyey ayaa rabaa caawa inaan ka faaleeyo. Waxaan kaloo rabay caawa inaan ka hadlo madaxweyneena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, guulaha uu soo hooyay, sida geeska Afrika meelaha uu tagay waa aar. Ya waa inaan sheegaa aarka Afrika, ma fahanti? Caawa insha allah haweenada kalaan wada qaadan doonaa, isla wada hadli doonaa, iyo dowladda Puntland oo runtii dastuurkeeda iyo dastuurkii federaalka lays waafajinaya insha allah, siday wararkii igu soo gaareen insha allah xogta aan helay. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aa ku sugan tihiin insha allah kumantiyaashiina waa soo akhrisan doonaa. Dowladda ha la taageero, ha loo soo duceeyo, mucaaradkana ha dhaco. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaasaan idinkugu gabagabeynaa insha allah.